nidaamku waxa weeyaan discipline dadka lagu xukumo qofka aadamii mid xun iyo mid tanba dadku waleeyay hadallada waanada iyo waxa sal la yeelo dadka oo dhan wax kuma wadaya inta qaadan weyda nidaam adduunyada loola dhaqmaa jira iyo si la yeelo mid waa la xiraa mid waa la dilaa ilaahay quraanka waa ku soo dejiyo diintu nidaamkaas ay leedahay dadka aan diinta islaamka haysanin shuruuc iyo nidaam bay leeyihiin bulsho kasta waxaa ku jirta barjantuwaale ah criminal dambiiliyaal xabsiyadii jamhuuriyadda waa wada faaro mujrimkii kii wax kufsan jiray kii wax dili jiray kii wax dhici jiray waxaa gacantiisa lay hubka kii ugu cuslaa waxaa taa ka sii xun hadda in mujrimkaasi uu yeeshay magac qabiil marka uu duulo oo meel tago waxaa la leeyahay cudurkii baa dadkii oo dhan macna aqoon-yahanku saameeyey waxaa leeyahay reer hebel baa meel heble maanta galay waa mujrim ama mujrimiin isku biirtay qoladaas ahaa iyo ma aha lama kala sooxin arrintaas aad bay u soo tarantay kadib markii xamar la xoreeyay waxay hadda maraysaa in shilibiyadii USC ay ku koobnaa oo halganka waday ay halis u saarantay inay laba isku qabsadaan magacaas awgiis waxaa u baahan marka in la sugo maxaa waxaan saas uga hortegi karaa si vaaga haddaan iska niraahno waa hala daayo waxaas hala daayo waa un meesheedii bay fadhinaysaa waxaa soo baxday inaan qabiil looga hortegi karin xitaa qabiilkaasi kuwa iyaga ka dhashay ma ay awoodaan inay hadal ku qanciyaan waa khasab in marka ficil lala aadaa doorkii dawladda meesha ka maqan waxaa lagu hagaagaa waa nidaamka iyo sharciga kaasaa meesha okay inta dawlad muwaafaqo leh oo habaysan nooga dhismaysa maxaa wey USC iyadu urur ahaan ma habaysan tahay waxaas ma wajihi kartaa hadda jirta waxa weeye USC dagaal hadda ay sii socoto meel ku xoreysa daayay nabadgelyada qaabkay u dhisnaa ma wajihi karto waana rabtaa in wajahdo sidee u wajahdaa awalan oday iyo kaaba qabiil ciidamada dhexyaa ha laga saaro go'aanka ciidanka nimanka hadda saraakiil aqoon leh USC oo halganka ka qayb galay oo ay u horeeyaan kuwii ka soo bilaabay meesha ugu dambeysay unugii USC ee gobolada dhexe ilaa halkan ay ku xigaan kuwa halkan kaga biiray oo iyaguna dagaalkii xamarna wax ka fuliyay qayb weyn qaatay ilaa halkaa intoodii dhammaan nin kasta oo shakhsi oo sarkaal waxa loo arkayaa inuu yahay reer hebel cudurkaas waxa aasaas u ah logisticadu ma habaysna oo marka waxa la yiraahdo iyaga ruuxdu waxay leeyihiin reer hebelow idinku raashin ka daba qaada kuwa dhalinyaradii dagaal baa la aadahaya arbaa shidaalku wuxuu kaga go'ayaa meeshay u socdeen meel ka sokaysa ayagoon dagaal bagelin ayaguna sidooda halis galaya kuwa kale ordaya oo imaanaya waxa iyagu ay wataan bay ka bilaqaysanayaan yaa tiin xagee ku socotaan music male inta isku jabtay oo nidaam darrada iskugu baabaaday way ka ballaaran tahay intii maxamed Siyaad maxaa intu ma ujeedo waxa weeye nidaam darra taala fiday hadday sii fido nin waliba gurigiisa ugu imaanaysa hadda guryaha banaanka marka la fariisto anu galab dhaw guri baan joogay nin isay halka kaga dhacay cid ku soo riday ma yaqaan kan soo ridayna waa hubaal waa qiyaasaya inuu soo ujeedo kala ahayn caruurtii baa wadata busooyinka see looga qaaday reer hebel baa looga qadi karaa reer hebel wax ma gurbin karo wax ma qaadi karo inta fikirka qabiilka lagu fakarayo ama ayna dhex boodahayaan odayaasha qaabka qabiiliga aaminsan USC horumar gaarmayso Soomaalina midayn mayso aniga artayda waa sidaa qaab dawli ah oo xaalad casri ah lagu jira qaabkaas adduunyada dawladda hadii la yahay nidaam dawliga lagu maamushaa jira nidaam in loo soo dhaco qabiilku inuu ahaado arrin tacit agreement lagu gaaro leeyahay war saasoon arrimuhu hoos oo aad u hooseeyo codkiisu laakiin sida hadda loo qadayo ama loo naadinayo wax ma garadkuna ay u wadaan waxa weeye si qof walba naga mid uu ku gubanayo taas talad bixinteedu marka waxa weeyaan ciidanka laga bilaabo waqti ugu dhaqsaha badan leh odayaal iyo qabiil loojikada meel ha looga aruuriyo nimanka ciidanka ku shaqada la ciidanka habay